weerarkii godka Jilcow oo la soo gabagabeeyay xilli dhammaan raggii soo qaaday weerarkaasi la toogtay iyo nisa oo raadinaysa geerashkii lagu rinjiyay gaariga cabdibilaha ah ee gudaha u galay godka Jilcow. ugu horeysay oo janaalka soo booqatay fadlan like dheh sidoo kalena subscribe dheh si wararkeena ay ku soo gaaraan. ciidamada ammaanka dowladda ayaa haatan waxa ay soo gabagabeeyeen weerar muddo saacado ah qaatay oo ka dhacay xarunta baarista ee godka Jilcow ee sida aadka ay ugu shaqeyso hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku soo qaadeen xarunta baarista godka Jilcow oo ah goob lagu baaro eedeysanayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. ciidamada amniga ayaana waxa ay ku guuleysteen in muddo gudahood ay ku soo gabagabeeyaan weerarkii lagu soo qaaday halkaasi. sidoo kalena war-saxaafadeed ay soo saareen ayay waxa ay ku sheegeen dowladdu in ay toogteen dhammaan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarkaasi soo qaaday oo tiradoodu ay ahayd ilaa 7 xubnood. sidoo kale waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabaha raggan ay adeegsadeen iyo sida ay ku galeen godka Jilcow. war-saxaafadeedka ayaa waxa ay ku sheegtay hay'adda NISA ay soo saartay waxaa xusid mudan inay adeegsadeen gaari nooca cabdibilaha ah oo ay ku buufiyeen midabka iyo astaanta ciidamada amniga isla markaasna ay xirnaayeen dareeska ay u eg kuwa ciidamadu ay ku labistaan. tani waxa ay u suurto gelisay in ay si sahlan ugu gudbaan baraha koontarool ee laga ilaaliyo amniga caasimadda maadaama aan baaritaan rasmi ah lagu sameynin gaadiidka ciidamada dowladda. arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa baahida degdega ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyeeyo midabka ciidamada ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. waxaana hay'adda NISA ay sheegtay in lama huraan ay tahay in si buuxda loo hubiyo isla markaana loo dhaqangeliyo xeerarka habraaca iyo go'aanada maamulka ee quseeya amniga iyo xakameynta hubka. hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay sheegtay inay baadi goobayso geerashkii lagu buufiyay gaarigii Al-Shabaab ay wateen iyo sidoo kale shakhsiyaadkii buufiyay astaanta hay'adda NISA una ekeysiiyay ciidamada nabad sugidda isla markaana suurto geliyay in la moodo baraha koontaroolka ciidamada dowladda isla markaana gudaha loo galo. xarunta godka Jilcow ay ku xiran yihiin xubno muhiim oo ka tirsan Al-Shabaab. dhowr geerash ayaa hadda la sheegay in lagu qaaday howlgal waxaana ku sugnaa halkaasi oo galay raadka gaariga oo ay duubtay kaamirada sida qarsoon wax u duubtay ee CCTV-ga waxaana si toos ah loo aqoonsaday barbilowga oo gaarigan kasoo dhaqaaqay waxaana la tagay dhammaanba goobaha markaasi la tuunsan yahay in gaarigan uu kasoo dhaqaaqay. waxaana hay'adda ay sheegtay in ay ka shaqeyn doonto soo bandhigidda raggaasi iyo sidoo kale goobaha lagu soo farsameeyay gaarigaasi. wixii xogay kusoo kordha halkan nagala soco oo subscribe dheh channelka. mahadsanid.